Vaya, Lisa Leyane. Qoraalkan waxa noo soo qorinaysa wax la fariinno gudbin mayne iskani waa ku wareerinayaan soo ayaan qofku بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته شو الله بس الله بعد جمعة مبارك وفك السؤال مالي عالم كل النور ما نوناكسن جمعة وناكسن وحن وحيرة طبعا إن هذا كان تتعصينا قويس كيساكي تو لغو حسوغا مقالبة بريدة oo 7 kilometer kaga deegan galbeedka magaalada Afgooye ee waqooyiga Afgooye qoyskaasi ilaahay naxariista jannada ka waraabiyo waxay ahaayeen shuhadaa bay ahaayeen dad shahiiday bay ahaayeen kadib iyagoo beerahoodii falanaya qaarkoodna ay guryahoodii dhex jiifaan ayaa duulaan waxa ku soo qaaday dad wuxuus ah oo aan islaam ahayn baa waxay ku soo qaadeen weerar halkaas waxay ku dileen 12 qof oo ka oo ah hal qoys halka 8 kalena ay ku dhaawacmatay qoyskaas ilaahay naxariisi jannaa ka waraabiyo eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen oo waxaan leeyahay samir iyo iimaan allah ka siiyo qoyskaasi saaka la xasuuqay 12 qof laga dilay waxaa maanta duurkii meydkooda iyo dhaawacooda la keenay isbitaalka madiina waxa halkaas weerarkaas wuxuushnimada ku qaaday ciidamada Mareykanka iyo kuwa AMISOM iyo kuwa uu hogaaminayo nin la yiraahdo WAFU oo la yiri waa beel maxaa ahaayo kuwii beesha Biyamaal jareerta Biyamaal umaqan dadkaas waxay yihiin waa jareer iyo Biyamaal iyo qolyo dil iyo waxyaaba adigu dad noocaas ah oo sembre sheegta gobolkaas laakiin aysan ayagu lahayn weerarkani waxaa maalintii kasii horreysay saaki weerarkan ma ahan midkii ugu horreeyey oo beel lagu bartilmaamsado kani wuxuu xigaa kii sanadkii haddeer sanadkan bilowgeysay koonfurta magaalada Galkacyood ee galmudug lagu laayay 8 ka tirsan ciidamada marsugada galmudug iyagoo ciidamada Mareykanka cirka ay ku duqeeyeen iyagoo marka ay ku sugan yihiin goob ay markaas sugeen ciidamadaasi iyagoo haddana ciidankaas meesha jooga lagu soo shaabadeeyey in magaranaysa ay yihiin argagixiso al-shabaab ah haddaba intaas markii aan kasoo gudbo daraad waxaa magaalada Afgooye X control Afgooye lagu dilay nabadoon beesha saaka la xasuuqay nabadoonkeedii ah beeshaas ama qoyska saaka la laayay 12 qof ay saaka ka baxday ciidamo Mareykan ah oo meesha degan lambar 10 degan iyo kuwa AMISOM iyo ninkaas aan irwaafu baa la yiraahday waa jareerta Biyamaal baa waxa wey weerar meeshaas ku qaaday niman dhalinyaro ah odayaal beeraley ah oo guryahooda joogay weerar ku qaadeen halkaasna waa lagu xasuuqay madfac iyo baasuuke iyo xabad baa baabaxda looga dhigay qoyskaas qoyskaas ilaahay waxaan ka barinaa naxariisi jannaa ilaahay ha ka waraabiyo samir iyo iimaan allah ka siiyo shacabka Soomaaliyeed haddaba waxaad moodaa baryaha kan dambe in dad badan in shakhsiyaad la bartilmaameysanayo shakhsiyaad in la bartilmaameysanayo baan halkaa ka deexanaynaa iyadoo lagu calaamadeynayo argagixisada al-shabaab aysan ahayna haddaba dowladda federaalka hogaaminaya maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo baarlamaankeeda iyo xubnaheeda sare waxa wey ballankii ahdii qarameedkii aad ku dhaarateen oo aad ku dhaarateen weliba shacabka Soomaaliyeed inaad ammaankooda sugaysaan
inaad waxa weeye cadaalad u samaynaysaan, inaad nabadgelyada ka shaqaynaysaan, halkaas waxaa ka ad inay wax kama jiraan noqotay. Sababta waxay tahay marakan cid meeshii uu deganaa ku ammaan helaysaa ma jirto. Daraato ninka shir ka dhacay magaalada Muqdisho, ninka la yiraahdo xuuxaayey, ninka nabasugida u qaabilsan koonfurta, meeshii uu hogaaminaya ninka la yiraahdo Shariif Sakiin, meesha la yiraahdo koonfur galbeed, maamul goboleedka koonfur galbeed, ninka u qaabilsan nabasugida, Daraad markuu TV-ga ka hadlayay uu lahaa shabeellada hoose dad baa duulaan kusoo qaaday, beel buuna isagoo weliba afka ku dhuftay, isagoo weliba sheeganaya meeshaas inuu isagu leeyahay, dadka deganna uu dagaal ku qaadayo. Ninka magaciisa hadda waa iga dhiman yahay, waa iga maqan yahay, laakiin ninka magaciisi waa iga maqan yahay. Nabasugidu wuxuu u qaabilsan yahay koonfur galbeed, maamulka uu Shariif Sakiin hogaamiyo wuxuu u qaabilsan yahay nabasugida. Magaciisii waa iga maqan, low aadan beerka u dhiman magaciisii. Daraad wuxuu ka yiri TV-yada iyo idaacadaha markii ay wareysanayeen, wuxuu ka sheegay, wuxuu yiri magaalada Marka iyo shabeellada hoose waxaa kusoo duulay buu yiri beel, waxaanse anagu beeshaas kusoo duulshay ugaga uga arsanaynaa ama aan weerar cad ugu qaadaynaa, si toos aan weerar ugu qaadanaa. Meesha tan Soomaaliya la yiraahdaa, qof kasta meeshu dego oo uu ku dhasho horta waa magaaladiisa wey. Anugu fikri ahaan magaalada aan ku dhashay oo aan intaa ku leekaaday inaan anugu leeyahay been aaminsanaa, because Soomaaliya 18 qolo ama qof ka xiga magaalada kale ma jiro. Intaas markaan kasoo gudbo, shacabkii ama qoyskii maantay taxasuuqaas loo geystay waxaa soo kaxeeyey oo gacanta soo qabtay nin la yiraahdo Waafow, rag kale oo beelahaas ka mid ah waxay caadaysteen ama ay ballan ku galeen dadka meelahaas degan inay farta ku fiiqaan, ay yidhaahdaan amis kani waa Al-Shabaab hala dilo, iyagoo markaas adeegsanaya Amisom iyo ciidamada Mareykanka ee la yiraahdo Jean Draft oo lambar konton jooga oo nimankaas dhabarka ay marsadeen. Daraad baxay ugaaska markii lagu dilay ex-control afkooy, dowladdu kama xallin, cid ka hadashay ma jirto, cid waxa weeye dadkan laynayo ammaankooda sugaysaabaana jirin. Waxa weeye dowladdii dhammayd halkaasi waxay ku mashquulsan tahay Facebook iyo wax kama jiraan ah. Qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay cabashadiisa ama wixii uu xaq u leeyahay garaas inuu kasoo hadlo. Boqol jeer baan anagu dowladda usoo jeedinay arrimahaas ay ka seexatay, ilaa iyo hadda wax jawaab ah ama abolojis ama magaraas ma jirto. Haddaba maanta tii ahayd baa xagtay, anagu dowladda u farmaajo hogaaminaya waxaan u sheegaya qoyskiisaaka halkaa lagu leeyahay oo la baabi'iyey horta way shahiideen, ilaahay ha u naxariisto. Waxaan doonaynaa cambaareyn, anagu doonayba wax la yidhaaho cambaareyn waa dhammaato, waa tiro ka toban jeer wey, tiro ka toban jeer wey, tiro ka toban jeer ebel baadinta taasi waa loo diray, way dhammaatay maalinka maantayo way dhammaatay. Aniga waxa weeye qoyskeygii aniga sikriya ahaan saaka halkaas lagu laayay 12 qof, magacyadoodii waan hayaa, 12 qof waxaan doonayaa 24 saac gudahooda in nolol kugu soo qabto wixii dilkaas geystay. Ma jirto taasiyaan dirana dad baa loo soo, ma jirto wallaahi billaahi tallaahi baysan soconay maahan dadka. Kani horeyna waan usoo sheegay in la yiraahdo dad gurigoodii jooga ama meeshoodii jooga intii loogu yimaado waxbad saabka lagala daco in la yiraahdo
al-shabaab bay ahaayeen oo weliba Mareykan loo sukaxsay ciidamada xukunkaaya gafuurada waaweyn ee Amisom la yiraahdo. Waxaas ma soconayso, waxaasna dowlad lama yiraahdo. Tani dowladnimana maahan, waa bartilmaameed dal weliba qoys baa la bartilmaameysanaya, qoys baa la bartilmaameysanaya. Ilaahay naxariista jamaca ka waraabiya qoyskaygaas. Saakito meeshaas lagu xasuuqay waa shuhudaa, laakiin wallaahi baan ku dhaartay cawaaqib xumo lagala kulmaya. Wallaahi baan ku dhaartay cawaaqib xumo bay kala kulmayaan dadkii kiiskaas geystay oo dhanna waa la soo harayaa, waana la qorayaa. Wixii ka dambeeyey iyo wixii soo diray dhanna waa loo jeedaa. Haddaana dowladdu 24 saac aysan wax kaga soo qaban arintaas, waxaa halkaa aniga iga cadaana siskiriya in macnaha in dowlad caadil ah oo cadaalad iyo islaamtinimo iyo diin ku shaqeynaysa aysan magaaladaas Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya ba aanay joogin. Saaki aniga waxa lalaayay faamilkayga tooska ah, toos baa aniga qoyskayga saaki loo laayay. Bariise 7 kilomitr bay waxa jirtaa magaciisa. Eeg baraad markii reeraha meeshaas qolyahan Amisomta la socday iyo ciidamadan Mareykanka meesha la socday, anagu waa naqaanaa. Baraad shir bay ku qabsadeen magaalada Muqdisho, waxay ka shirayeen oo ay dowladdana u sheegeen oo international community-ga u sheegeen inay waxa weeye dadka qoysaska alaynayaan Al-Shabaabna ay ku calaamadiyeen oo dhiiggooda ay daadiyeen, beerahoodii ay gubeen. Haye, ma diin baa qabta, ma sharci baa qabta? Bal ii sheega qoys dhan oo beerley ah oo beertooda iyagu qodanaya, adow cadaan ah oo xataa aan dub madow lahayn baa saaka loo sokaxaysta. Mareykan baa loo sokaxaystay, Amisom baa loo sokaxaystay. Waxaa la yiri qoyska kan reer iyo qoyska kan iyo qoyska kan iyo qoyska kan baa Al-Shabaab. Ilaahay baan kugu dhaar safiir waxaas ninka aniga marka maanta aniga oranaya waxaas iyo wax u dhow ii sheegay waa ninka wey. Gaarsiiya fiidiyogan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, guddiga baarlamaanka. Waxaan doonaynaa oo dowladda, maadaama anagu annahay muwaadiniintii Soomaaliyeed, cabasho badan baan ka gudbinayaa anigu, baan qabaa cabashadaas. Waxa ay tahay cabashadaas waxay tahay waxaa saakiito gelinka hore lagu laayay magaalada Bariide oo 7 kilomitr ex control afgooyay u jirta qoyskayagii reerkayagii aan xabadna laga reebin. Waxaa laayay ciidamo Mareykan baa laayay, iyo ciidamo Amisoma iyo kuwa Soomaaliya dabadilfua baa laayay. Waxaa la socday ciidamada militariga ee dowladda federaalka Soomaaliya, 12 qofna waa ay ku dhaawacmatay, 8 qofna waa ay ku dhaawacantay isbitaal Madiina hadda midkood saacadan yaalla. Duurkii intaanu salaada jimca aanu gelin hadeer dhow ahayd meydkood isbitaal Madiino yaal, magacyadoodii dhan iyo 10 dhibaataalkan ay ku qoran tahay haddaan soo sheegaya mar dhow. Haddaba anugu waxaan ka codsanayaa waa kol hore bay ahayd. Kol hore markii gobolka Midug ciidamo Mareykan ah oo nooca waxa weeye diyaaradaha wax ku laaya ah iyo qolyo ciidamada dowladda ah Soomaaliya oo iskaashanaya waxay ku dileen ciidamo nabad sugid ah oo maamulka galmudug ka tirsanaa. Ciidamadaas layntooda, ciidamadaas meesha ay degan yihiin dowladda Mareykanku waay ogay, dowladdan federaalkuna waay ogay, caalamko dhanna waa ogaa ciidamadaas. Ciidamad waxay ahaayeen galmudug ah, kala tirsan nabad sugidda qaranka. Haddana shakhsiyaad Soomaali ah oo dabadilif u ah dabadilifna waa Mareykan iyo qaab kale oo magaraansa bartilmaameysi qoys aad garaansa. Waxaa la yiri halkaa ragga ku jira, godkaa ragga ku jira baa la yiri waa Al-Shabaab. Waxaa godkaas yaalay baabuur taarikadoodu tahay dowladda federaalka, calankii Soomaaliya, calanka nabad sugidda, calanka ciidamada.
ciidamadii Mareykanka meesha joogay madaafiicii bay ku qaraxeen. 8 nin oo saraakiil ah baa ku dhimatay. Mareykanku wuu ka hadlay, wuxuu yidhi waa nala khalday oo ragga hebel hebel iyo hebel iyo hebel leh baa annaga noosoo tilmaan. Hadda tiyo kala saaki dhacday. Waxaa magaalada Breda Bariide warshada la hoos ka tirsan afgooyana wax yar ujida xamar kaadigeeda saaran qoys beerelay ah 12 qof baa saaki ku dhimatay halkaas. Waxaan leeyahay ciidamo Mareykanka ah, kuwa AMISOM, kuwa xunxun oo jareerta laygu yiri waxaa la yidhaahdaa qolyaan xunxun maxay ahaayeen anigo jareerta biyamaal oo dir ugaafoni la yidhaahdaa xukaamiyaha iraad. Waxaa TV-ga ka hadlay, idaacadahana ka hadlay ninkanaba sugida oo qaabilsan Koonfur Galbeed, dowlad maamul goboleedka Koonfur Galbeed, magaciisi waa iga maqan yahay inuu weerar halka lagu qaadi doono, inuu magaraansa magaaladaas dadka degan ay yihiin dad ku soo duulay aysan ahayn dadkii deegaanka ah. Buu ninkaasi sheegay waa mas-uul dhan wasiirka gudoomiyaha maamulka Koonfur Galbeed isna u qaabilsan shabeellada hoose baa isaguna saasiiray. Waxaasima dowlad ba, waxaasima cadaalad ba, waxaasima islaantin ba, waxaasima dadnimaa baleysi. Anigu sakariyahan ma uduu qaadanayo, wallaahi ma uduu qaadanayo qof Soomaali ah oo Islaam ah oo diigiisa la banaystay anigu horta uduu qaadan maya. Shareecada Islaamkuna saasi qabta, qof Islaama dhiiggiisa xaaraan bay ka tiri. Mana doonaya inaan dhiig Islaam galo, wuxuu dhiig Islaam galayana ka joogaba. Laakiin tii saa ka dhacday iyo tii daraad ka horreysay ugaaskii la diray iyo mid maalin kasii horreysay oo rabadaantii 18 qof lagu dilay ayana meesha la yiraahdo maxaa hayday meeshiisi oo Islaama qoyskaasi fartaasaa lagu fuda fiiqay. Waxaa samaynaya waa shaksiyaad ka shaqeynaya Soomaalida isu soo durkaysa inay sii kala fogeeyaan. Haddaba waxaan u sheegayaa dowladda u hogaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, annaga waan soo kartay dowladdaas, waxaan ka tirsanaynaa cadaalad daran ka tirsanaynaa iyo in aniga qoyskayga waxa weye maalin kasta lagu laynayo kaabiga magaalada oo waxa weye shaqsiyaad inay yiraahdaan Al-Shabaab baa halkan degan iyo Al-Shabaab baa waxa weye halkaas iyo ma u dulqaadan karo. Hadda saakito walaalahay baa la laayay, ilmaadeertii baa la laayay, dowlad aan u dacwoodo subaxa saakaya anigagaa sikriye ah yaa garan mayo. Anigagaa sikriye cid aan saaka u dacwooda anigu garan mayo, ma garanayo. Waxay danta tegaysaa inaan anigu aakaayga hadirinta qaarto oo garabkaa surta iyo khasnadiis inaan taga Breda oo waxa dadkayga laynaya aan ku jihaado waan ku jihaadaya wejigayaay waan ku jihaadaya saqlo saqlo bishaarta gaal isku keen waan jihaadayaan kuwa hadda sheegayaan kuwa kasii daran baan ku futa bilaabo laaya noqday. Ma jiraa oraya nin dadkiisa maalaya aan lagu leynay oo maalinka sawiil yara askariya oo dowladda soo dirtay oo dadka aniga ii badiya oo nabadda inaan jeclahay og oo inaan degmada jeclahay og oo inaan dadkii dalka nabadda iyo xasiloonida keenay og baa intuu shan xabay ugu dhiftay wuxuu leeyahay Al-Shabaab waxa dowladduna bilabay ugu sii tahay saalka. Waxaasi ma cadaalad ba 10 jeer baan u sheegay dowladda tan fariimahaygu waa gaareen. Dad saraakiil dowladda ka tirsan waan u sheegnay, waxaan ku nidhi dhac baa nala ku hayaa, boob baa nala ku hayaa, dil joogta ah baa nala ku hayaa. Ilaahay hadda dowladdan wax ay ka qabanaysana ma jirto. Waa la ogaa dheereeye nimankii dilay saacaddaa Muqdisho jooga. Daraad waxaa ku xigay ugaaskii oo doonkii ugaaskii baa ku xigay. Saakitan waxaa ku xigay 12 qof. Ilaahay baan ku dhaashay waxaasi madaa.
waxawe waxaanugu idin sheegay waxaanugu idin sheegay waxa weeye mahi ama dadkayga nin malaayacna lagu lan kara anaga sikriy ahaan madahmay kuwii hadda saaka la laayay iyo walaalaha yeelmaaleerta aniga ahaana ya 24 saac bay dowladda federaalka uu farmaajo hogaaminaya ahaysata dadkii dadkaa laayay anugu ma doonayo ii sheeg ambaareyn iyo waxyaabaha la midka wallaahi ma doonayo dadkii dadkaa laayay ee ciidanka amison iyo kuwa qaab qabiileedka jareelta ee meesha jooga iyo ninka la yidhaahdo waf iyo amison iyo kuwa militariga ataaka dowladdu ay halkaa u dirtay baan anigu doonayaa haddii aysan dowladdu intaas noo keenin oo dadka aniga dadkayga saaka beerahooda intay igu tageen ku yaaya aysan dowladdu ii keenin cadaalad anugu meeshaas kuma hayo waana isdifaacayaa qoligaygaan qaadanaya yurub noo ka dhoofiya wejiga ilaahay meeshii waan tegayaa wejiga ilaahay qoligaygaana wata dadku ma waxuushba dadku ma ariba dadku muxuu yahay layska laynayo ruuxaasi diin maahan dhaqan maahan dowladnimona maaha maahan dowlad intaba maaha haye qoys dhan oo beereleeya oo gurigooda dhex jooga baa saakii loo tegay weliba niman militariga soomaaliya ka mid ah iyo ciidamo yidhaahda annaga deegaankan iskaleh waxay yidhaahdeen ninkaas waxaa la yidhahda magacyadoodiina waan hayaa documentigan kasoo saaraya la laayay wuu yaqaan sheekh maxamed oo uu dadka u badiyo oo weligiis aan munaafiqnimo gelin oo boob gelin oo weligiis qof dilin oo qof dhicin oo gurigiisan joogaya beertiisii oo u garanayo bal ninkaas eegday inuusan islaam ahayn oo uu arxan ahayn oo uu inuu gubeed yahay baan idiin sheegayaday buu yidhi nimankan ma ujeedaa hadda oo kuwa wuxuu yidhi walaalashada maraykanka iyo dadkiina way laayeen nimankaas saaka la laayay iyo kuwa maraykanka iyo amison dabadooda fadhiy la socday dadka ay laayeen shaksi shaksi bay u garanayaan kacab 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 1000 sanood bay meeshaa deganayaan hataa ugoodi tonaad baa la garanaya markaan waxaa idiin sheegayaa dhibtaasaan anagu tirsanaynaa dhibtaasaan nagu dhacday saakito dhibtaas waxaa aniga xanaaqaa iga keenaya waxaa aniga xanaaqaa iga keenaya dadkaygii baa la lahay dadkaygii baa saaki maraykan iyo amison intii loo soo kaxaystay baa beertoodii iyo guryahoodii intii lagu laayay baa xabad lagala daalay xabad baa lagala daalay weligood dad maysannay weligood dad maysan dicin weligood dad xataa ilxun kuma fiin deegaanka ay degan yihiin caan bay ka ahaayeen waa dadkii gobonimada laga soo gaaray waa dadkii waxa weye diinta laga soo gaaray waa dadkii dadkii saacidi jiray waa dadkii marka war aya waxaa jira dad badan baa jira oo kuu quslaya oo cadowna ku ah oo kugu hoosnool oo iskaga kaa dhigaya daris baa jira waa kuwaas waxaa saaka kastaa dowladda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo baa fariintan la gaarsiinaya fariintan isagaa la gaarsiinaya anugu fikriya ahaan iyo intaan anigu matalo iyo intii saakito dadkaygu ay halkaa ku baxeen igala midka ah ay igala qiiroonaysa waxaan baa u dirayaa dowladda federaalka inay noo soo qabato ninka la yiraahdo dadkii falkaas sida kasta august eeg wax khalada ma jir waanu ku khaldannay wallaahi bilaahi talaayadaysa marta baa anigay maray waanu ku khaldannay iyo waanu kaga shakinaya ma jirta wallaahi ma jirta iyo bilaahi talaa dowladda waxaanu sheegayaa haddii nabad la doonayo oo cadaalad la doonayo oo wixii aad ku dhaaratay aad runta ka sheegaysay maxamed cabdulaahi farmaajo waa la siyaqaanaaya dadkii dadkaygaas laayay saakito baanu doonayna dadkii dadkaygaas saaki lahay baanu doonayna wax kalaan rabno ma rabno inaan qof dulmiyo ma doonayna inaan dad dhacno ma doonayna inaan qof islaama oo walaalkaya oo soomaaliyeed inaanu xabad ku dhufana dooni mayno diinta iyaduna ma bani laakiin waxaan rabnaa cabashada yadaas aanu gudbisanayna inuu madaxweynuhu ay gaadho noogana sijuwa
intaas ma xunta dadkii saakila lahay magdhow ka qaadan mayo oo cambaareyn ka qaadan mayo oo waa lagu qaldamay ka qaadan mayo oo kuwa caadaystay inay maalinka safarta saa igu soo fiiqaan odaygeyga iyo nabadoonkayga iyo isinkayga ay yidhaahdaan waa xagga iyo waa xagga oo dan loo garanayana wallahi ka yeelan mayo waa ugu da waa bas weye bas bas weye qof qaadanayaa ma jiraa dadkaada xabada lala dhaco balise dadkaygii baa aniga saaka lahaa niman soomaaliya oo ciidamada dowladda ka tirsan oo amni soom wata iyo ciidamo maraykana wata baa dadkaygii intay ulaayeen bay ku baabaceen bareyda 12 waa ku dhimatay 8 qofna waa dhaawac meydkooda hadda muqdisho bay yaalaan waana la aasiya korsow marka dowladdii meeday meeday dowladdii dowladdii ballanta qaaday ee ku dhaaratay ee kitaabka ku martay ee aanu u socodinna fiirida anigu waa ninkii u socodinayay dowladdan farmaajo hogaaminayo inay muqdisho maanta ka shaqayso oo ay dadkan madaxweyne u noqoto anigu waa ninkii ka shaqeeyay anigu ah inay soo aga dhigato haye inay anigii maantaita cadaalad darro igu samayso oo dadkayga si toos loo lahay waa unbelievable ma waa wax aan suurtagal ahaan wey mana u dulqaadanayaan mana u dulqaadanayo dadkaygii saaka aniga la lahay 24 saabu farmaajo haysta diinta islaamku waxay banaynaysaa oo ilaahay qur-aankiisa ku sheegay oo rasuulkeenna suuban salawaatullahi wasalaamu calayhi ya uu xadiiskiisa ku sheegay qofka islaamka ah ee xaq u dirirka wuxuu xaq u leeyahay inuu gurigiisa isku difaaco inuu hantidiisa difaacdo inuu awlaadiisa difaacdo oo wixii xor kusoo ah xor wixii ku ah uu iska difaaco garaasa cid aan hadda anagu dacwoonno malahan cid qof bini aadam ah oo saaki aanu u dacwoonno ilaahay mooye baau jiro qof saaki aanu u dacwoonno male ilaahay mooye qof kale ee dalkaa jooga ee dowladda isku sheegaya ee aanu u dacwoonnaa saaki ma jirto haddaba dantu waxay tegaysaa ninkasta qorigiisa intuu qaato bal caruurtaada iyo naftaada iyo maalkaada waardiyeyso haddaad ku dhibatidna shahiid baa tahay wallahi saasa tegin iyo bille ma fiirsan karno maalin kasta tacsi maalin kasta tacsi waa toos wey wax suurtagala ma ahan dadka kani ma ahan dadkan dhulka lagama helin dadkan cirka kama soo dhicin dadka dad baa dhalay dad bay awlaadoodi tahay dad bay caruurtoodi tahay dad bay magaransaa dadkoog yihiin dad bay waxa weeye lix bilood bay dowladdaasi joogtay magaalada muqdisho oo hogaaminaya maxaa cabdullaahi farmaajo lix toddoba bilood bay gashay bartiisa twitterka wuxuu kusoo qoray kan xun ra-iisul wasaaraha farmaajo u ah wuxuu kusoo qoray wuxuu yidhi waxaan saaka laga bilaabo bilaabaynaa buu yidhi wax qaba wuxuu yidhi waxaan noo soo dhamaadato wicitaanka joojiya walaalayaalo bal intaanu arintaa yarta ka hadlayno waxaan usoo jeesa nebi yiri wax qabad dhab ah oo awal maxaad qabanaysaynti awal waxa weeye wax la qabanaya ma jirin anigu midda kale aan idin sheegay walaalahayga qaaliga waxa weeyaani inta soomaalinimada ku jirtaan sheegay inta gobonimada ku jirtaan sheegay inta wadaniyaashan sheegay annagu cabashaan maqabna waanu aamusnay halkaasaa nala kaga kaasiyay waanu aamusnay halkaasaa nala ku dhuftay waanu aamusnay waxa weeye caruurtaa nala ka laayay waanu aamusnay waxaan islahayn soomaali baa isku imaanaysa dulqaata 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 dulqa saaka waxay tagtay inay gurigayagii iyo qoyskayagii intii loo tagay xabad lala dhacay aya ma jiraa maanta ita nin qoyskiisa intii loo tago ama maamul goboleed ha ahaado ama reer hebel ha ahaado lalaayo ka aamusaya ma jiraa waa maya wey serious
wajiga ilaahay hadaanan afrilaatan sa dowladda federaalku ay kaga soo jawaabin arintaas qorigeygan qaadanayaa yurubna waa ka tegayaa sideed khasnadoodna waan ku xiranaya gurigeyga iyo caruurteeda iyo xaaskayga caruurteeda iyo deegaankayga iyo xoolahayga baan ilaashanaya aayadda qur-aankana waay faraysaa inaad naftaada maalkaada caruurtaada garansa xafidati dulqaadka waa iga dhammaada aniga walaalahay soomaaliyeed waxaan idin sheegayaa dadkayga aniga saakeyto halkaa ku dhintay waxaa ka mid aha ilaahay naxariistiis jannaha ka waraabi barele cabdi aadan axmed ilaahay u naxariista shahiid shaqalle barele cabdifitaax yuusuf cabdi ilaahay naxariistiis jannaha ka waraabsa maxamuud ninka la yihahda maxamed maxamuud yuusuf aa ka mid ahaa jenay jaamac warsamaa ka mid ahaa cali cabdi ilbir baa ka mid ahaa cabduqaadir cabdullaahi diiriye baa ka mid ahaa isaaq cali janow cabdi baa ka mid ahaa maxamed maxamed cabdi baa ka mid ahaa intaasaa saaka ku dhibatay intaas hadda aan idin tiri tobankaas qof baa saaka ku dhibatay waa toban qof toban qof toban qof oo waxa weeyaanin deegaankaas konton sano inka badan degnaa ka abka ab u degnaa waa dadkii waxa weeye magaalada garta goon jiray waa dadkii nabadoonnada ahaa waa dadkii waxa weeye abkooda iyo sirkooda iyo gobonimadooda meeshay kasoo jeeday la yaqaanay waa dad fiirday dad loogaga shakiyi karaba ma aha eeg dad waxaas loogaga shakiyi kara maba ay ahanba aye nin cadootinimo qaba oo doonaya soomaaliya inuu isku diro oo doonaya in laysku rogmado oo ilaahay ka fogaaday oo islaamtinimo aan cad ku lahayn ee nasabnimo aan cad ku lahayn baa qaatay wuxuu ka haystay ciidamada amison kuwii maraykanka ciidamadii federaalka oo iyaguna waxa weye wada ingubeed saasaa loo lahay waa hal beel bay ka dhashay waa hal qoys wey dadkaas daraad xamar x control afka iyo waa lagu dilay ugaas maalin hore waxaa la dilay ninkii nabadoonka oo dowladdii federaalka ahayd ee naxariista jannay ilaahay ka waraabshay cabdullaahi yuusuf axmed embigaati lagusoo sameynayay raggii nabadda kasoo shaqeeyey oo soomaalida isku keenay oo muqdisho markuu cabdullaahi yuusuf yimid oo beelaha soomaaliyeed dhan xamar laysugu keenay ninkii abaabulayay oo abaabulkeeda lahaa oo la odhan jiray naxariista jannay allaha ka waraabshay dheereeye ramadaantii baa lagu dilay magaalada muqdisho dadka dadkan laynaya ma ay ahan al-shabaabna ma ahan cid kale ma ahan waa dad raba in lagu soo laabto kun sagaal boqol sagaashan iyo kowdii dhibaatooyinkii iyo wixii dalka kala maray iyo dadka kan kala maray in lagu soo laabto dad doonaya wey dad doonaya wey waxa weye guryahay u dhacaan dadkay laayaan caruurta iskuulkay qarxinayaan magaciisa waa aargudasho wey wili hal beel keliya wey waxa la doonanayo hal beel keliya wey waxa la doonanayo garans marka anigu waxaan u sheegayaa dowladda federaalka ku meel dowladda federaalka maxamed cabdullaahi farmaajo uu maamulayo afar iyo labaatan saac baad haysataa afar iyo labaatankaa saac haddaadan loogu keenin dadkayagii qoyskayagii saaka halkaa lagu laayay haddaadan loogu keenin waxay aamusnaantaasi ka dhigan tahay inay dowladdu taageersan tahay dadkayagaas la laayay wayna taageersan tahay sababtu waxay tahay dowladda ciidamadeeda militariga baa ku jira aye aye garansa marka marka waxaan idiin sheegayaa walaalahayga soomaaliyeed ee dowladnimada raadinayay inaana meesha harta dowlad ka jira
ama dowlad ha jirto ama aysan jirin, anuu dadkaygii baan u baahnay, wejiga ilaahay baana lagu kala baxay, qoyskaygii saaka la laayay baan doonayaa. Sodon baatan iyo intaasoo sanaa saa ahaa gacmahaygu ula hadlay, weligii qof ma dhicin, weligii qof ma dilin, weligii qof shil u leeyahay xaalaana ma cunin, weligii alaay islaam waxaa maana hataa inaan xaaraan afkaygaa isisaa u gelin, for my life afkaygaas inaysa xaaraan aysan gelin, muslim dhiiggiisna ma gelin. Maantayto dadkaygii baa lalahay, anuu ma jecli dad in lalaayo, musumalla uka dowladdaana ka dambaysa aamuskeedaan ka tiri, laakiin 24 saac baan ugu sheegay anugu dadkaygii lalaayay, dadkii laayay baan doonayaa unbas. Marka walaalahayga qaaliga ah ee Soomaaliyeed, ilaahay ha u naxariiso, shuhudaa bay ahaayeen, mujaahidiin bay ahaayeen, ehlu janna ahaayeen, rabbi saaki halkaas lagu laayay. Ilaahay waxaan uga baryaa rabbiga subxaanahu watacaala naxariista jirtana inuu ka waraabiyo, annagana samriyo iimaan u naga siiyo. Waa tusaale weeye wixi meeshaas ka dhacay. Waxaa la yiri doqonka usha agtiisa ku dhufa baa la yiri, hadduu dhaqdhaqaaq waayena ku dhufa iyo madaxiisa ku dhufa. Usha ku dhacday walaalkaana waa la yiri gumadkeeda aduu ku sugaya. Anugu waxaa ku dirir baan subaxa saakaya maalinkaa maantaya, anugu waxaa ku dirir baan qof islaama ku duuri mayo, xoolo islaameed ku duuri mayo, qof ashhaadanaya walaalkii oo soomaalinimo garanayana ku duuri mayo. Laakiin waxaan anigu ku shahiidaya oo ku jihaadaya qofka aadaysa inuu dadkayga laayo, maalkayga dhaco, dalkayga burburso, baan anigu mugacsiya qof aniga ila imaan kara absolutely bataatanba ma jiro. Wadanimida Soomaali waa israacday dafaki ayatakmeeday soomaalida israacday, dowladdii aanu wanaag ka sugnay waxay isku bedeshayba, wax kale bay isku bedeshayba, wax kale bay isku bedeshayba. Anagu dadkayga baan joognay 24 saac dowladdaas, Garcia fiisogaygaas, Garcia Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo qolyahaas dowladda abaan doonaya. Waxaan doonayaa dadkayga halkan lagu laayay iyo kuwa ka horreeyey oo la laayay ilaa Ramadaantii ilaa magalaasa baan doonaya. Qof dowladdu anigay dowlad iyahay, dalkayga waxay dowlad ugu noqotay inay cadaalad keento, inay xisaab keento, in la xisaabtamo, in magaraasa. Laakiin bahashu hal dhan inay ku socoto 24 hours dhan keliya inay ku socoto lama doonayo. Dadkii waxaas geystay cawaaqib xumay kala kulmayaan. Walaalahayga qaaliga ah, waan u jeedaa kuwo badan oo Al-Shabaab ah oo geerida qoyskaygaas ku farxaya waa ay ku jiraan meelahan waanu u jeednaa. Laakiin waxa weeye wejiga ilaahay idinkay futadeed kaga dhacaysa waxa uu xuushta ah ee qurunka ah ee cunugubeedka ah ee wada cunugubeedka soo wada fariista Facebook, anugu dharbaaxaan idinla dhacaya wejiga ilaahay, anugu gobonnimada dadkan ugu horreeya, wallahi inaana been idin shi gobonnimo dadka ugu horreeya xumaanna qof bini aadam anigaiga basea ma jiro. Waxa weeye waxaan intaa ku sii darayaa oo barnaamijkayga kusoo gabagabaynaya waxa weeyaan in saaka wixii halkaa ka dhacay sharci islaam iyo mid international iyo mid dhaqan iyo mid kalaba inuusan ahayn ee uu yahay bartilmaameedseed dad si toosa loo bartilmaamaysanayo. 30ka bisha khaas dad khaasa la bartilmaamsanayo. Hadda ciidamada militariga Soomaaliya kamid ahaa kuwii Mareykanka iyo ebelka crafty la oran jiray baa ku jiray niman xurxun oo laygu yiri waxaa la yidhahdaa biyomaasha sareerta biyomaalo oo haddana bir gala oo iyana yidhaahda gobolkaasan wax ka degannahay oo magalaas owaafoni la yidhaahdo uu dadka usoo far tilmaamsado dadka u farta kusoo fiiqo wax ku faray farta dhexe ma maqal jirta yidhaahda baa jira ninkanaba sugida koonfur galbeed u qaabilsan oo dara TV-ga ka hadliyey ilaa weeraranu ku qaadanaa dadka kusoo duulay bariire kusoo duulay weeraran ku qaadanaa hadda wakaas saakaysta weerarkii dhacay u sheegay
been most shaking. Where Bantanabiri was so carry, only Mugulay. Saku as are the Bosley Mogany. Ilahay waxaan uga baryaynaa naxariista jannada Allaha ka waraabiyo mujaahidiintaas barnaamijkayga intaasan ku gabagabaynayaa ilahay ha u naxariisto shahiidiyaashaas saakii talalaayay ee sida xandarada a loo laayay iyagoona waxba galabsan qofna dibin qofna weligood korkooda taal oo ahaa dadkii deegaanka laga garanayay nabadoonadii ahaa dadkii gobta ahaa oo ay dileen dad garanayaana dilen dadkii soo dhaweysteen oo ayagu ay magaalada soo dejiyeen ay keensadeen isaga sharafka isaga ku keensadeen baa saakii tacada usoo kaxaystay marka barnaamijku intaasan ku gabagabaynayaa jumca mubaarak walaha soomaaliyeed meel kastaad adduunka joogtaan waa boqor sakariye alla magar oo idin leh soomaali inta gobta ah iyo inta kale aan garansa ilaahay iyagana maskaxdooda caqliga qalbigooda ha geliya gobonimo iyo sharaf iyo cisi garansa marka barnaamijka intaasaan kusoo gabagabaynaya videogan ha la gaarsiiyo madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka uu hogaaminayo farmaajo khayre ninka kaloo la yihaahdo muxuu ahaa kii baarlamaanka dadkaas ha la gaarsiiyo jawaabaana ka sugaynaa jawaabaanu ka sugnay 24 saac baanu jawaab kaga sugnay xasuuqa naloo geystay maaha wax u duqaadan karno marakan waana soo kadhay alamtar ay soo dhaaftay alamtar asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu jimca wanaagsan asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu